بسم الله. وحنقد ان شاء الله تعالى وغفر حسنا هاي انا نوئي مني موضوع اني صدحات ومهم جدا موضوع عكوس هابسان صوماليا محاي اغدى علادة هاي دولة صلب العرب ها صوماليا هرتاقن عني تاسوا سؤال مهمة او انسوا يديننا افر سؤالات بان ماشا انسكوا يديننا سفي عنا هشكرا صعونا ان شاء الله تعالى مركب انتي لو تنقال لي اريد الصومالي لان وحايري مباهن عاطفة ايو جعايل وقراتي وحانو باهن هاي عقل ايامان تاليا او اريمها سيقوين وايغا كو سؤاش ان سويدين وحويان ان صومالي دولة صلب اللارن اي كدالتو سؤاش ايلا صعودية صوماليا ان اي كدالتو دولة صلب اللارن له ما قرار انترناشنال مدسيشن عالمي يكوحنان تهي مسي وباهي صوماليا دو ايلاده مددك صوماليات با كتالينا يا ان صوماليا دولة سميستان مسي اريد صوماليا واحي قعانت اوغو جرته بلشادة عالمي غا وسؤال مهم جدا اينا لسعون كو صوماليا فرقلينتا ايكو هايان ودانادا جاركا لا انتابي ديدنتا هاي انتابي نقوغوشا هاي ان صوماليا دولة صلب اللارن او اي دوتكو ودليهين ان اي كدالاتو وحلابا سؤال جاسو دحادي وحاوي صوماليا اوديجي صوماليات اي كتلين لها اياها صوماليا إساقو أوغ إنو لإيهي أوضي صوماليات محا كان سادي إنو كدعو جيبك سياسيغا أمبا سياسيغا نقضى سياسي محلي اللوكالا ودولدها قبلادا أمبا سياسي صوماليات أمبا سياسي قبلكا أوضيجي صوماليات إي سي لله يوغت لله أرنت صوماليات محا كان سادي إنو جيبك سياسيغا كدعو أو نقضى قف آن كتلينين دانتا صوماليات إساقو حرا سؤال أفرادي وحوي هل كوكو مقين يحي قفكي لو يقاني أقويها كصوماليا الشيخ إيو عادي بها النقضة نكي أقونت لها إيه الصوماليا هل كوكو مقين يحي وأفر سؤالات وكتلنا يا مستقبل كصوماليا محي الدولة دي وقدر الله ده هي صلب العرب أوكي صوماليا ويكسر الله متي بلشدة عالمية ويفريستي ماشي لو يقاني جمعية قرما كده عيسى كرسي كلها دوي قالت جامعة عرب ترى ورده يورثها حالا كي اللذة في الانجري وقف بعض ما فريها أورك أفريكا way ka qaadatay meeshii ay ku lahayd urada kale ee inta ka siyar yar urka islaamka urka inta ka siyarna way dhex fadhida idan Soomaaliya shakliga marka la eego haga formality ga guud ahaan koor maratay dulahan dawladnimadii uu soo noqotay laakiin dawladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhiday dulka Soomaalidu ay leedahay ee loo yaqaan Republic of Somalia loo yaqaan Somalia of Republic amba republic de somali amba jamhuuriyadda somaliya federalka intee bay dhulka somaliya ka xukuntaa dawladdu okay su'aashu waxa weeyaan somaliya maxay ku ogtahay waxa ka dhaca xalane maxay sa kala socotaa ayaa fadhiya meeshaas dawladdu ciidamadan ka badan 30,000 african ka ee somaliya ka casheeyay ee ku dhax casheeyay maxay ka qabtaan يا ديدن إن صوماليا ذاتك الصومالي إس أفقرتان يا أكل الترجمة ذاتك الصومالي ذا بحاجرة لابد دراسة واللي قسم يجي بربركة دولة ده أفريقيا كقناعة مين واحد اللي قسم يجي رواندا مين واحد اللي قسم يجي كونفورتا أف السودان ترواندا اللي قسم يجي واحد اللي قسم يجي وحي بربركة كياني يسدي بربركة لغة بحي وحالكا كسو بحدي اقلا سعودية هالكا وحا كسو بحدي
dadka reer Rwanda markay tashadeen way ka baxeen dhibaatadii keentay burburka. Okay, waxa daraasadada ag socota koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan Suudaan baa laga gooyay oo arrimo diin iyo looga soo gooyay iyo arrimo strategical ah. Markii laga soo gooyay waxa loogu balan qaaday muddo 5 sano ah inay noqon doonaan dawladda ugu lacag badan qaarada Afrika oo koonfur Afrika ku xigi doonta dadka madu. Laakiin waxa dhacday burbur ay waligeed aan ku dhicin iyo dagaal ba dhaxmaray waxayna gacanta ugu dhaceen bulshada rayidka bulshada caalamiga. Arinta marka maxaa ka dhashay arinta Suudaan koonfurteeda waxa gacanta ku haya saddex qolo. Kaniisada caalamiga ah waa kow, laba waxa gacanta ku haya Mareykanka iyo saaxiibadii, saddex waxa gacanta ku haya dadka loo yaqaano murtazaqada ka shaqeysata qaarada Afrika ee calool u shaqeysayaasha qaarada Afrika. Marka waxa la isku waafaqsan yahay koonfurta Suudaan kama dhici doonto heshiis shacbi oo dhex mara bulshada reer koonfurta Suudaan. Arinta koonfurta Suudaanna ma dhammaanayso. Marka maxay u bixiyeen ma la socotaa jidkii Soomaaliya bay qaaday. Idan Soomaaliya barnaamijkeega iyo mashruuciga maxaa keesan la maxaa u diidan inaa la gaado dowladnimo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa jira dad Soomaaliya ka shaqeysta oo loo yaqaan al-murtazaqa, dadka Soomaalinimada ka shaqeysta jira. Waa laba qolo, waa dowladaha inagu meersan oo dhammaantood Soomaaliya mashruuc ay u tahay, waa kow, iyo laba, dad Soomaaliyeed oo calooshood u shaqeystayaala oo mashruuca Soomaaliya ka shaqeysta. Dadka qaar waxay ku shaqeystaan wax dhado diraasad baan ka sameynaa Soomaaliya, qaar waxay ka shaqeystaan hay'ad, waxaas oo dhan qaar qaxooti ka shaqeeyaan. Waxa weyn waa project aan dhammaad lahayn, laakiin kuwa dusha jooga waxay og yihiin inaa waqtigii Soomaaliya loo talin lahaa aan la gaarin. Marka dadka waa in lagu mashquuliyo Soomaaliya, waa inaa dowlad salbalaada loo sameeyo, waa in la wada sheekeysto, waxaas baa laga shakeeraya. Marka taas waa mid kowaad weyn. Mid kale jirta problem oo marka labada daraasadood u baahantay inaad akhridaan. Waxa laga sameeyay daraasad fara badan. Waxa jirta waxa ka sameeyay markaska Al-Ahram ee maaratay Masar, waxaana ka sameeyay maraakiis badan oo Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Faransiiska ku yaala, ayaa ka sameeyay Rwanda, ka sameeyay kana sameeyay maxaa ku dhahdaa koonfurta Suudaan. Marka Rwanda ku soo qaadanayo, kama dhigna in Rwanda tahay modelka ugu fiican ee guuleystay. Waa model lagaga baxay dhibaato laakiin lagu dhacay dhibaato kale. Oo dhibaatada kale waxa weeyaan nin dictator ah ayaa gacanta wadanka ku dhigay, horumar dhaqaalena uu yara sameeyay, laakiin dictator bay gacanta ugu dhacday. System kumaaha, system si raagaya maaha. Waana ka sheekaysan doonaa toban sano hadduu Ilaahay raado waxa aanan lahay inuuna wax sax yahay iyo inuu sax yahay. Laakiin dalka Suudaan koonfurteeda maxaa keensaday inuu mashruucii ku dhaco gacan? Waxaad ogtihiin inaa milyaaro dollar Suudaan la keenay koonfurteeda, milyaaradii dollar ay kala qaateen dadkii Suudaan ka soo gooyay, koonfurta Suudaan ka soo gooyay. Idan su'aashu waxa weeyaan Soomaaliya mashruuc aynkaas uu la mid ah ayaa ka socda, waa mashruuc aanan ahayn mashruuc Soomaaliya loogu dareynayo. Idan Soomaaliya marka leenahay Soomaaliya jiritaankeega dowladnimadeedu ma qaraar caalamiya, ma qaraar international ah, mise waa qaraar mujtamac uu leeyahay? Waxaad diraasa ku samaysaan labada tajribo, labada khibro, khibradda Rwanda iyo khibradda koonfurta Suudaan. Soomaaliya waxa la dhihi Suudaantu koonfurta Suudaan waxay qaaday jidkii Soomaaliya, lama oran jidkii Rwanda qaaday. Maxaa yeelay waxayna u qaaday jidka Soomaaliya wax weeyaan lianna Soomaaliya waa fayl gacanta ugu jira dad kaleeto. Lidaalika nin kastii oo madax ka ah Soomaaliya markuu jeedinayo duskuur iyo khitaab, maaha madaxda kama hadlayo, nin kastoo isku dayo inuu Soomaaliya madax ka noqdo, muxuu sameeyaa? Wuxuu had iyo jeer raalli geliyaa waxa loo yaqaana bulshada caalamiga. Waa run weeyaan, adduunkan aan ku noolahay jasiirad maaha, annagu aan degannahay dad baan la noolahay, wadana jaaraan leenahay, muxiid baan ku jirnaa nagu meersan, waxaan ku jirnaa mujtamac caalamiya la noolahay oo inaan la dhaqanaa. Laakiin danteenna si aan uga shaqaysanno waxay u baahan tahay Soomaaliya sidee looga abuuri karaa dowlad sal leh oo ummadda Soomaaliyeed ay dhistaan. Dariiqa imika la socdo dariiqii keenayay dowlad Soomaaliya ma aha. Saddex sabo daraadeed anu waxaan rabaa inaan aqoon soo bandhigo. Waa lagu khilaafi karaa, waa lagu waafaqi karaa, lianna maaha waxyi nebina mehi calayhi salatu wasalaam ilaahay soo diray. Saddex dariiq baa jirta qaanuunka dowliga lagu dhigtaa.
dowlad si jiraysay oo boqoro soo dhaadhacday sida Faransiiska sida Ingiriiska oo kadibna isbedeshay oo dadku ay sameysteen markii labaad dowladaha waxa dhada dowl data nufud dowlado soo jiray taariikhiyan oo waligood yaalood ba soo soconay yaa la dhaxda sawirada ma hakeen marka taas waa mid daas weyn marka dowladaha noocaas ay waligood ba soo jiray ee soo dhaadhacay ee soo soconay waxay ku soo abuurmeen xog kadibna waxa loo bedelay dowlad contract ku sameysan okay dowladaha labaad waxa dhada dowlad boqreer leeyihiin sida carabto kale dowladaha saddexaad waxa dhada dowlado lagu saleeyay is afgarad iyo maartay rayidka iyo maartay maxaa dhada in tafahumaad lagu sameeyay saddexaan ba jira okay Soomaaliya dowladdi galku inoo sameeyay Afrika u badan tahay waan iska duminay iyada waxaan u dirnay hawadaan u dirnay waxaan galnay marxaladii loo yaqaanay marxaladii alfaraq faraq muxuu ahaa marxaladii dowlad la'aantaan galay marxaladda in dowlad la'aanta iyadana maxaan kaga baxnay waxaan oranay dowlad hal la sameysto waxa la soo maray khibrada badan oo ah faylka Soomaalida inay gacanta ku hayeen dowladaha jaarkii mar Ethiopia mar Masar mar Djibouti mar Kenya sidaas ay u soo meereysanaysay yaan isla ogeyn okay maanta wali hadda 30 sano waxa lagu jiray marxaladda aan u bixiyay anigu atii siyaasi dama siyaasadeed muxuu ka dhigay akhwaani filla saddex arimo baan maqnaa premier ma koowaan Soomaaliya maxaa ka maqnaa waxa ka maqnaa waxa loo yaqaan inuu elite-ku iyo aqoonyahanku dowrka roolka uu nolosha kale yahay inuu ciyaaro isagoo xor ah ma aha isagoo Mareykanka laga taabsanayo amba Shiinaha laga taabanayo amba Ingiriiska laga taabanayo oo road control ku socda maaha soo xora aqoonyahanka roolkiisa maqnaa laba waxa maqnaa qiyaadada Soomaaliya siyaasiya dad Soomaaliya oo bisil u hoggaamiyala oo intay calanka qaataan dadka Soomaaliyeed ku raado halkaas aan u kacayna oo lef hoggaanimo leh way maqnaayeen arisada hadda maqnaa muxuu aha ee meeshatan fiidka weyn keentay iyo maqnaashaha badan keentay wuxuu ahaa Soomaalida oo tol la'aan ay haysato saddexda arimo markay isku biireen waxan baa dhacay idan maxaan marka maanta rabnaa anagu marka aan doonano inaan sameyno dowlad Soomaaliyeed dariiq aan socono waa dariiq khaldan dariiq shirarka hadii lagu shirayo xamar iyo hadii lagu shirayo goboladaba waa dariiq khaldan waa dariiq kumeel gaar laakiin dariiqi sal dowlad loogu taagi lahaa maaha salka dawladda lagu taagi lahaa muxuu yahay walaalayaal maxaa dhacay Soomaaliya in dib loo eego maxaa dhacay Soomaaliya waxa dhacay saddex arimood kow dawladdii baan burburinay laba maxaa dhacay waan isdirirnay saddex maxaa dhacay waan kala rajo beelay saddexdan arimood waa in la xaliyo dawlad baa la dumiyay waa la isdiriray hadda la soco waa la kala rajo baxay goorma dowladdii laga sheekaystay in la soo celiyo halkee laga sheekaystay waa kow labo dagaalkii halkee lagu heshiiyey dagaalkii dhacay ilaa xoolaha la iska qaatay guriyaha xabar la iska qaatay dhul baa la iska qaatay halkee lagu heshiiyey saddex rajii halkee lagu soo dhisay binaa siqa waxa la jira dunka confidence ka waa la dhisaa halkee lagu dhisay waa la booday dowlad baan dhisayna dadkii oo kala shakisan baa dowlad loo dhisaya dadkii oo isculo dagaal dhex maray oo kala cabsanaya iyo dowlad loo dhisaya dadkii oo dowladdii ilaa ba dumiyay oo dowlad kale aan arki karin yaa laga leeyahay dowlad baan dhisanayna dowladde madaxda qaar waxa ku jira in dowladdii hore soo celiyaan qaarna waxa ku jira in dowlad kale sameeyaan muxuu ka dhigan yahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sistemkeenu muxuu yahay waa kee sidee dastuurka loo dabaqayaa dadku ma garan karaan marka waxa loo baahan yahay in su'aalaha horta ay ka horreeyaan marka mid kowaad waxa weeyaan wixii aan duminay wixii aan burburinay wixii aan kala qaadanay hagee lagu heshiiyey okay marka maxaa la rabaa arintooda waa arintay la garto arinta labaad waxa weeye waa in la sameeyo bina tafahumaad wax dhado ma aha in la isfahmo maaha waa in la dhiso sidii la isku fahmi lahaa adduunya saa laga shaqeeya adduunka waxaa laga shaqeeyaa aqoonyahanku waxay ka shaqeeyaan kayfa nabni tafahumaad siyaasiya sidaan u dhisnaa isfaham siyaasadeed sidee bay u heshiin karaan reerahan isdiriray ee kala cabsanaya adeer been maan ku sheegaynaa muxuu akhriyey ninka la dhaahdo dani markii uu ka hadlayay arrimaha madaxweynaha farmaajo arrimaha hoose siyaasi u akhriyey farmaajona muxuu akhriyey arrimaha hoose siyaasi u akhriyey okay Cabdishakuur muxuu ka hadlay markii barnaamijyadu dhaceen xumaadeen ra'iisul wasaaraha muxuu ka yiri
muxuu ka yiri ninka magaalada xukuma muxuu ka yiri hadalo qul hadlay hadalo ku tusaya inay in jirta in wax dhado ya jirta hageedku ma qati dadkiina ma la leenayaa yuri ex wash wasadan idan waxba jira dadku waxba ka cabsanayaan dadku barka ay leeyeen formaajo wuxuu soo nooleynaya nidaamkii maxamed siyaad bare okay soddon sano ka hor yuu yimid formaajo kadib yimid maxaa ilaaqada ka dhacaysa ma waa diigde dadku diigi baa xusan yahay macnaayashan waxan ba u baahan illa analysis ay soo tahliil galiyo marka waxa dhada kayfa nabni tafahumat siyaasiya arinta labaad waa ta sidaan u dhisnaa isfaham political arinta saddexaad waxa wayan waxa arimaha laga dulboodaya waxa kamida kayfa nabni siqa siyaasiya confiance sidaan u dhisnaa kalsooni kalsooni political kalsooni bulsho sidaan u dhisnaa okay marka aan leenahay kayf ee hada u fiirsaya walaalahay sidee marka aan leenahay kama dhigno why dadku waxay ku qaldamaan su'aalaha cilmiga ku qaldamaan waygu wala soo dhaafnay maanu baahanahay inaan dhisno kalsooni siyaasadeed waa haa maanu baahanahay inaan dhisno isfaham siyaasadeed haa maanu baahanahay dawladdii aan duminay inaan dhisno haa waa way taas laakiin comment kayf sidee iyadu maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay qiraa'ad saddex shay la akhriyo kow inaan is akhrinno haddaan nahay soomaali ma naxnu maxaan ka kooban nahay maxaan rabnaa inaan is akhrinno oon isku akhrinno si cad tashriix eeg annagu waxaan nahay bulsho reera ah rabtana inay dowlad samaysato caqligeennu waa caqli reeraysan qalbigeennu waa qalbi reeraysan waxaan rabnaa inaan dowlad dhisano ma suurtagalba su-aasha way laga jawaabo ma samayn karnaa dowla qabaliya mise waxaan samaysan karnaa dowla siyaasiya laba shay bay kala tahay dowlad qabaliya ugaas ba xukuma dowlad siyaasiyana madaxa siyaasadeed ba xukuma waxaa ku xukumi kara dadka aad yastaan ee tiraahdaan waa reero hoose eed siiseen dhibic maaragtay shan aad siiseen dadka aad u diideen uu qof yahay eed dhibic siiseen baa madaxweyne noqon kara kaa baa la dhaa waa siyaasad lama dhada siyaasadda inuu ku xukumi karo qof koofiyad weyn oo ugaasa ama nin reer weyn ka dhashay oo dhabar ah saan orano anugu yaan ahay dad kale dowlad ba dhistaan waxay dhistaan qabaail ba dhistaan idan su-aashaas weydiina kayf su-aasha aanu imanno kayf sidee aanu imanno su-aashaas weydiina ikhwaani fillah su-aasha cajiibka ah wax weyaan si aan u galno kayf saan u galno waxay u baahan tahay in lasoo qadimo lasoo bandhigo utruuxaad aragti aragtidu ay ka imato dadka ood akhriday namaatijta kale ila waas akhriyaad ogaya adduunkan maxaa ka dhacay maxaa khibrad yaalla sidee loo sameeyey dowladahan waaweyn ee dunida dhicila eeg waddan yaro waxaa jira dhado norway dad baa degan waa qabaa'il waxaa degan hamoodi norway inuu yahay dad bislaaday maaha waa reero laakiin waxay fahmeen sida loo sameeyo dowlad iyadoo la ilaalinayo dhulkii iyo dadkii iyo taariikhdina sidee loo sameeya dowlad qarniga labaatanaad iyo koobaatanaad socon karaysa yay fahmeen way samaysteen waxay samaysteen dowladda dunida maanta ugu lacag badan marka loo eega dadkooga waxay sameeyeen shanta jiil ee soo socda generation iyay u sameeyeen waxa la dhahdo bidjeegoogi waa dhegeen miisaaniyadoodii ma ogtahay generationka shanaad waa goorma waa generationka iman doona 2019 miskiin yaa soomaali dalas 2019 generationka iman doona wuxuu garanayaa waxaa la garanaya wuxuu cuni doono iyo meeshu ku cuni doono ilaahay dabadii subxaana wa tacaala adiguna waxaad samayn kar leedahay dowlad yar ood maanta aan abuuranno marka taasi waa maxay waa inaad tajaaribta akhridid reer norway maxay sameeyeen waa gaalaha oranin maxay sameeyeen reer francis maxay sameeyeen reer ingiriis maxay sameeyeen reer maaragtay wadanada afrikaanka ee dhaqaaqay maxay sameeyeen wadanada carabtii cala aqal ka baxay systemkii bacda baranta carabkii maaragtay wixii loo yaqaanay rabiici alcarabi ka baxay maxay sameeyeen maxay qabteen kuwa ka bixi waayeen maxay qabteen waxaan akhri ari saddexaad ugu dambeysa wax weyaan in aan fahanno waxa loo yaqaano dowladda maanta adduunyada najaxday dowladda adduunka lasku afgartay waa dowladda ka dhalata maxay ka dhalatay in la sameeyo contract heshiis ma aha tafaahumaad siyaasiya dadku waxay isku qaldaan tafaahumaad siyaasiya iyo cuquud siyaasiya tafaahumaadku waa lasoo dhisaa isfahanka waa lasoo dhisaa wuxuu ku dhammaadaa is-afgarad is-afgaradka waxaa ka soo baxa eeg u fiirsa waxaa ka dhasha is-afgaradka hal shay waxaa ka dhasha in la sameeyo heshiis siyaasadeed heshiis bulsho marka heshiiska bulsho waa natiijatu tafahumaad
والرزيلتاقة والنتيجة مرتي تفاهمات كوية صوماليا مركا جيد كأن وقاضينه وجيد كم محور هذا أنشتين محور رجلي دريق أدمريسيد مركي هو راتكو فشلاتي هكو علين معوه قينيا نفس النتيجة فشل كلام أكون عيسى لكن دريقي كوية عبيد كلا مرة أنكو خبردين وحي كانتي إن أن دريق أن مرنو إن أن كاس أون كو علينه كو علينه كو علينه كو علينه كو علينه ووليب كوي إن خلدي أن تبصعون سادر هذا وحنو بهالناي إن أن استهجنوا حلو بين وحلو مرحلة دسوا صعتة مرحلة المراجعة إن أن قلنا إن أن وحتي بوئجنوا دي بوئجا محاكاة لنايا تاس بكو عنا تبقى صوماليا دولة السل بلارن وحيو قدر الله دي وحويا وحكيسانيا وحان كبودني سنه إلهي وحان كبودني الدريق إن لما راهي يا كبودني مركز إتاس بان يدنا أنكور لها كلمة كوبان وحان جعلها إن أن درسي كلا أو مهم أو المحالة إن أسكو صور نقنو موضوعي ضمب صوماليا كي جيبوتي إن شاء الله وما سنتهين مرلباد يمستحدي مر أفراد وحي راي نقدع بعينا ودقال النغنسين انت ان دب وكل مدون ان شاء الله انك خير قبنا انك خير قبا وان رجيني ان الهي سبحانه وتعالى انه انك دقو ضد مارتي نلكوغا يا ضدكوغا يا دين تضب الاستشاء الى انك دقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.